kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa caawa saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal oo hore, kaasi oo hadda noqonaya sharci qaran oo dhaqangal ah. Madaxweynaha ayaa sharcigani ku hor saxiixay munaasabad lagu soo xiray kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo waxaa lagu qabtay madaxtooyada fila Soomaaliya. Sharcigan ayaa waxaa horey u ansixiyay aqalka sare oo meel mariyay 2 Febraayo iyo golaha shacabku oo ansixiyay 28-kii December. Sharcigan ayaa waxaa qodobada ugu waaweyn ee ku jira kamid ah in xildhibaanada golaha shacabka ee 2020 ay soo doortaan shacabka iyadoo la marayo nidaamka qof iyo cod oo ka dhacaya deegaanadooda. Waxaa sidoo kale sharciga uu dhigayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda ay soo dooran doonaan 2 aqal ee baarlamaanka si waafaqsan qodobka 89-aad ee dastuurka gumeelgaarka ah ee dalka. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb isla markaana hoostaga madaxweynaha galmudug ee garabka dowladda Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa caawa la wareegay maamulka maaliyadeed ee baraha kontrool ee laga soo gala magaalada Dhuusamareeb. Kontroolada laga soo gala magaalada oo laga qaada canshuur ay bixiyaan gaadiidleyda isticmaasha waddada dheer ayaa waxa ay ku dhici jirtay qasmada Ahlu Sunna, waxa u qaabilsanaanin ay walaalo yihiin Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo lagu magacaabo Maxamed Cali Xasan. Caawa kadib canshuurta ka soo xarootay inta u dhexeysa magaalooyinka Matabaan iyo Dhuusamareeb oo horey ugu dhici jirtay qasmada Ahlu Sunna ayaa loo weeciyay qasmada wasaaradda maaliyadda ee maamulka goboleedka Galmudug. Hoggaanka Ahlu Sunna oo khilaaf badani uu kala dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamulka madaxweyne Qoorqoor ayaa arrintani weli ka hadlin. Arrintani ayaa kusoo aadaysa iyadoo maanta kulankii Khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada Galmudug oo uu shir guddoominayay madaxweyne Qoorqoor iyo ku xigeenkiisa Cali Ciid ay ku ansixiyeen miisaaniyadda maamul goboleedka Galmudug ee sanadkan 2020-ka, taasoo gaaraysa lacag ka badan 17 milyan oo doolarka Mareykanka. Miisaaniyadda sanadkii 2018 ayaa ahayd 8 milyan oo keliya, waxaana la kordhiyay in ka badan 100%. Dhanka kale, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guute Maxamed Cali Bariise oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xilku iska casilay 2 maalmood ka hor oo ku asteysan 18-kii bishan. Taliyaha ayaa sheegay in warqadiisa xasilaadda uu 2 maalin ka hor u gudbiyey madaxweyne Farmaajo isla markaana uu ka sugayay in laga aqbalo, balse waxaa warbaahinta iyo baraha bulshada ku arkay xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweyne Farmaajo, taasi oo uu sheegay inuu aad u la yaabay. "Waxaan warqad is-xasilaada u gudbiyey madaxweynaha 2 maalin ka hor, balse garan maayo sababta maanta baraha Facebook iyo Twitter-ka fila Soomaaliya loogu faafiyey in aniga xilka la iga qaaday iyadoo aan jawaab rasmi ah lagu soo celin warqaddii istaqaaladeeda," ayuu yiri Jeneraal Bariise. Jeneraal Bariise ayaa warbaahinta la wadaagay warqadda uu ku gudbiyey is-xasilaadiisa, "Waxaana ku xusan in sababtu isaga casilay xilkaasi ay tahay in uu go'aansaday kadib markii uu arkay marxaladda difaaci adag ee uu dalka haatan marayo iyo faragelinta siyaasadeed ee sida joogtada ah loogu hayo hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed." Dhanka kale, warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa lagu hakiyay bixinta ruqsadaha ama diiwaangelinta shirkadaha ka shaqeeya adeega sarifka online-ka ee loo yaqaan Forex-ka. Warqaddan ayaa lagu xusay in ay tixraac u tahay warqad hore ugu soo baxday xafiiska guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, taasi oo lagu hadlayay ruqsad siinta shirkadaha sarifka online-ka ee Forex-ka. Iyadoo la ambaqaaday warqadda tixraaca sare ku xusan agaasimaha waaxda khidmadaha iyo adeega dowladda hoose ee Xamar oo warqaddani si toos ah ugu socoto, waxaa lagugu wargelinayaa in la joojiyey laga bilaabo 20-ka bisha Febraayo ee maanta ruqsad siinta ama diiwaangelinta shirkadaha Forex-ka, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiye Cumar Filish. Sidoo kale, guddoomiye Cumar Filish ayaa agaasimaha amray in uu soo gudbiyo liiska shirkadaha Forex-ka ee uu horey ugu diiwaangeliyey maamulka gobolka Banaadir, si baa lagu yiri qoraalka go'aan loogu gaaro. Dhanka kale, war saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan AFRICOM ayaa lagu faahfaahiyay duqeyn dhinaca cirka ah uu Mareykanka ka fuliyay degmo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka AFRICOM ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay shalay duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen deegaanka wadajir oo u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, isla markaana ay kula beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa Mareykanka waxa uu sheegay inay ku dileen 3 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen, hase yeeshee aan wax khasaare ka soo gaarin dadka rayidka. Weerarada Al-Shabaab ayaa waxay u dhexeeyeen kuwa aan horey loo sii sheegin ilaa howlgalo adag, waxaana ku jira dilal qorshaysan iyo xeelado kale oo arxan dara, ayuu yiri ku-xigeenka howlgallada Mareykanka ee Afrika Giorgio Hatfield. Mareykanka ayaa sanadkan 2020 waxa uu kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah uu ka fuliyey Soomaaliya, isla markaana uu la beegsanayay xarumaha Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya ee ka howlgashay deegaanada Puntland. Kulan saacado ka hor dhexmaray hoggaanka Ahlu Sunna ayaa la ogaaday in arrimo soo kordhiyey lagu falanqeeyey Sheikh Maxamed Shaakir Xasan Cali, Cabdirasaaq Cali Ashcari iyo Macalin Maxamuud Sheikh Xasan Faarax ayaa waxay si cad u sheegeen inay marnaba isdhiibi doonin xitaa haddii xaaf uu la heshiiyo fila Soomaaliya. Sheikh Shaakir oo sheegtay in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Galmudug ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe mid ka gaabisay dhaqangalka heshiisyo hore u dhacay. Waxaa la soo tabiyey in heshiiskaasi uu yahay mid muhiimad gaara u leh dadka iyo deegaanka Galmudug, balse dowladda ayaa dhowrjabin ku samaysay awooddii Ahlu Sunna, walow hadda la leeyahay mar kale ayaa ciidanka Ahlu Sunna dib u urursanaysa. Awood tijaabinta ka socota Dhuusamareeb ayaan la ogeyn waxay ku dambeyn doonto
iyadoo sheekh shaakir uu sheegay inay iyagu yihiin kuwa ugu xaqlay galmudug muddo sannado ahna ay ku sugnaayeen halkaasi. Sidoo kale wararka ka imaanaya galmudug ayaa waxa ay sheegayaan sida uu shaaciyo galabta oo khamiisa xildhibaan shaacir sheegow waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay baarlamaanka galmudug xubinnimadiisi. Warqad uu soo saaray xildhibaanka ayuuna ku sheegay in iscasilaadiisi ay ku timid arrimo asaga u gaara. waxa uu guddoonka wakiilada baarlamaanka labaad ee galmudug u gudbiyey inuu istiqaaladaasi la wadaagay kana tagay xubinnimadii baarlamaanka. xildhibaan shaacir sheegow waxa uu baarlamaanka galmudug ka soo galay dhinaca ahlusunna oo 20-kii ay soo xilotay ayuuna ku jiray. war aan la xaqiijinna ayaa sheegaya in xil loogu magacaabay dhinaca galmudug taas oo muddooyinkii dambe isku dhawaayeen garabka qoorqoor madaxweynaha ka yahay. dhanka kale xildhibaanad fihiime yuusuf qunje oo ka tirsaneed xildhibaanada golaha deegaanka somalilan gaar ahaan degmada laascaanood ee gobolka sool ayaa xilkii iska casishay. xildhibaanada ayaa shalay si rasmi ah u shaacisay inay xilkaasi iska casishay iyadoona daboolka ka qaaday inay ugu tagtay kursigaasi arrimo la xiriira midnimada ummadda soomaaliyeed. fihiime ayaa sheegtay inay hadda kadib kaalin weyn ka qaadan doonto oo ololeynta midnimada soomaaliya islamarkaana ay ka tanaasushay fikirkeedii goonistutaagga ahaa oo ay weli aqoonsigu ku raadinaysay somalilan. waxaan go'aansaday inaan baneeyo xubinnimadii hoos imaanaysay maamulka somalilan una ololeeyo midnimada soomaaliyeed oo aan mar walba aan ku hadla dareenka shacabka iyo waxa ay doonayaan, ayay tiri fihiime yuusuf qunje. xildhibaanad fihiime yuusuf ayaa muddo 8 sano ka tirsaneyd golahaasi, waxaana lagu tiriyaa inay ahayd xildhibaankii ugu codka badnaa ee xilligii doorashada xildhibaanada laascaanood. dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. shirka ayaa looga hadlay qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dagaalka lagula jira Al-Shabaab, arrimaha qabyatirka dastuurka, iyo hindisi sharciyeedka gudniinka fircooniga ah oo ay soo gudbisay wasaaradda haweenka Jubbaland. golaha wasiirada Jubbaland ayaa dood dheer ka yeeshay qodobka dastuurka oo ay dowladda federaalku gudbisay, kuwaas oo ay ka mid yihiin sharciga batroolka, warfaafinta, iyo doorashooyinka. waxa aynu golahu ansixiyeen in dowlad goboleedka Jubbaland aysan qayb ka ahayn wixii ka soo baxana aanan shuqul ku lahayn. sidoo kale waxa ay golahu ka doodeen dagaalka lagula jira Al-Shabaab, waxaana golahu ay go'aamiyeen in cid kasta oo abaabusha kana shaqeysa hurinta dagaal ay ula mid yihiin Al-Shabaab lana dagaalami doonaan. golaha wasiirada Jubbaland ayaa intii uu shirkooda socday waxa ay ka tacsiyeeyeen khasaarihii ciidanka xoogga dalka iyo dadka rayidka ahaa ee kasoo gaaray weerarkii Al-Shabaab ka geysatay gobolka Shabeellaha Hoose. dhanka kale, waxaa maanta heshiis laga gaaray ninkii saddexaad ee ku xukunaa kufsiga Caaisha oo magdhow lagu sii daynayo. waxaa la go'aamiyey in la sii daynayo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ah saddexdii nin ee kufsaday ee dilay Caaisha ayaa waxaa wada gaaray qoyska xugmanaha iyo qoyska marxuumadda Caaisha Ilyaas. heshiiskan ayaa dhigaya in magta 75 halaad ah la siiyo qoyskii ay ka dhalatay marxuumad Caaisha Ilyaas. magta la bixinaya ayaa neefkii geela waxaa lagu qiimeeyey $500 Mareykanka, iyadoo qoyska gacanta laga saaray lacagta 50 halaad. waxaa kaloo labada qoys ay isla garteen in muddo 3 bilood ah lagu bixiyo qaybta ka harsan magta. heshiiska magta ee labada qoys oo ay wada gaareen ayaa wararku ay sheegayaan in loo gudbiyey laamaha garsoorka Puntland si loo sii daayo xugmane Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo lagu helay inay kufsadeen oo ay dileen Caaisha Ilyaas oo ahayd gabar yar oo 12 jir ahayd ayaa toogasho lagu fuliyey 11-kii bishan Febraayo magaalada Boosaaso. dhanka kale, war ina soo gaaray ayaa sheegaya in danjiri Maxamed Cali Nuur loo magacaabay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Maxamed Cali Nuur ayaa horey u ahaa xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xilligii labaad Cumar Cabdirashiid sanadihii 2015 iyo 2016. wuxuu kaloo ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya magaalada Addis Ababa iyo weliba Midowga Afrika. danjiri Maxamed Cali Nuur ayaa hadda ahaa danjiraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u fadhiya dalka aan walaalahanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Ciise Cabad ayaa maanta Maxamed Cali Nuur u magacaabay xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda isagoo fulinaya amarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabaynaynaa warbixinadii aad kala socoteen. shabakadda Sirta Media, wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.